علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسود وهذا ورك هبينا مي علن سيد ميديا وهبينا ما أربع سوق ليس خلو بحساسي أي نصو صعدو فضلا نلا جوك حق حساسي قدومي عبد الرساق أو فافاهن كبيحي يوحي كدعي في الله رقي سايس لمركاسين وحاو الشيغي انقبي أهان بحرنتي قفل وين لو حرتي لنا هرتاغي عيدما آدو فربلن تلي حجار او كهد لويرركي لغو قاضي حارونتا في الله هرقيسا ميدوغا مشارحين تا معارض كا او قوش عبد حانشي سوين اسو دوويي آنكو هرريي قدوميها قدiga قبان قابدا دورا شادا قدونكا قولها شعبكا ايا ماركي او هرريسي شاعيي ان حارونتا قولها شعبكا في الله هرقيسا او كحير تاي تليها بوليسكا سوماليات قدوميها ايا شيغي ان تلي حجار او كو امري ان ايسان حارونتا في الله هرقيسا كو شاقين كارين حل ماركي هره اي وجهين عليسيو دنكا امنiga اه ايو كو شاقين تا حارونتا سي قدي اهان مالميه هره واو ادكي سنناي او واو كو شاقين جرناي حارونتا في الله هرقيسا اي بارلمانكا سوماليا انaga او اوب انان امنigeena او قطر كو سوغان يهي ماركي هره با ما قابين إن لغو شاقية حارونتا في الله هرقيسا وحي كو دحتا لا في الله صوماليا وا اوكتاهي عرقتدا اي كا قابان دورا شادا إن اي كا دعضو دالكا وحا ماركي دنبيق قو آم كو قادان ناي إن هالكاس دورا شاكا دعين ايو يري قدومي عبد الرساق سيدو كلا وحا او نصيب دروكو تلمامي إن تلي حجار او امرو إن لحيرو حارونتا بارلوان كا اي في الله هرقيسا تاسي او لفهم سن يهي إن اي قدال كريح ايسو في الله صوماليا وحان كو شاقين اينا ميلك لي حد مرابو إنان شاقو سبب اللي حرير امني قدرتيس وحا ديارسن ميلك لي او آن كو شاقينو ايو هذا الكيسة سي رعيي قدومي عبد الرساق ايا ولا حوغن كموجيه حالة ها امني ايسا صوتر ايا حل اللو بلنسن يهي دورشاد قدون كا قولها شعب كا او اي هو شيدا ودان دوان امبي اهد ماركي قدومي عبد الرساق وشاعيي ان دورشاد قدون كا قولها شعب كا لغا بدلي halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta filaha hargeysa loona bedelay hoolkii afisyone gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulamadii ugu dambeeyay ee xarunta ay ka dhaceen falal amni darro ah sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha filaha hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka iyo shalay oo ay ugu dambeysay oo ay xabad ku dhacday qaboojiyihii halkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horay u dalbaday in doorashada gudoonka golaha shacabka lagu qabto xerada afisyone iyagoo xusay in amaanka filaha hargeysa aanan la isku halayn karin doorashada gudoonka golaha shacabka ayaa loo balansan yahay inay dhacdo maalinta birta ah oo ku beegan 27 bisha abriil iyada oo maanta lagu kala baxay golaha aqalka sare ee federaalka soomaaliya niyad jabkii iyo guuldarradii ugu weyneyd waxa ay sugeysaa birito madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo marka loogu guuleysto gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa dhinaca kale taliye xijaar oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta filaha hargeysa taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka sareeya gaas cabdi xasan maxamed xijaar eedo loo jeediyey ciidanka booliiska soomaaliyeed waxa uu war saxaafadeed soo saaray taliye xijaar hoosta ka xariiqay inay hor istaageen shaqo ka socotay xarunta filaha hargeysa taliye xijaar ayaa dhanka kale been abuur ku sheegay inay shalay gudoomiye dhabanacad u diideen inuu galo teendhada afisyone ee magaalada muqdisho islamarkaasina waxa uu sheegay arrintaasi waa waxba kama jiraan waxaan rajaynaynaa in si nabad ah allah noogu dhammayn doono howlaha qaran ee ugu horreeya doorashada gudoonka golaha shacabka iyo midda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa xasiloonida iyo amniga dalka ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta iyo wada jirka ayuu yidhi dhanka kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warka soo saaray doorashada gudoonka aqalka sare waxayna hambalyo u direen cabdi xaanshi cabdullaahi oo mar kale loo doortay gudoomiyaha golaha ee 4 sano ee soo socoto midowga musharaxiinta wuxuu hambalyo u dirayaa senator cabdi xaanshi cabdullaahi oo ku guuleystay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka musharaxiinta madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in cabdi xaanshi uu udub dhaxaad u ahaa halgankii looga yimid muddo kororsigii 2 sano ee farmaajo golaha ayaa u rajeeyay cabdi xaanshi in howlaha loo igmaday uu u guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa ku soo baxay 28 cod halka musharax salaad axmed jaamac oo ku xigay uu helay 24 cod halka wasiirka warfaafinta dubba oo helay 2 cod oo keliya cabdi xaanshi ayaa mar kale 4 sano ee soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare ee soomaaliya isaga oo 5 sano lasoo dhaafayay ahaa gudoomiyaha golaha ninkan oo ka mid ah rugcadaayaasha siyaasadeed
ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa lagu xusuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horay ula galay filan Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niyad jabka iyo in uu qoosto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gabi ahaanba tiim filan Soomaaliya oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin birinta marka loogu guuleysto gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku xigeenka markaas filan Soomaaliya waxay diyaarsanaysaa boorsiyaashooda in ay ka rartaan filan Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaan tirinayaa nambar kaasi wuxuu bismillaahi raxmaan raxiim sidaad maqlayseen codadkii la dhiibtay senator saalax axmed jaamac wuxuu helay 4-20 senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu helay 8-20 senator Cismaan Abuukar Dube wuxuu ahay 2 xubnood sidaa daraaddeed waxaa codeyntii ku guuleystay senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi xog xasaasi ciidanka tirsan nisa oo rasaas ku furay xildhibaan ku sii jeeday guriga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed raggii xalay weeraray gudoomiyaha ku meelgaarka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba nolosha lagu qabtay isla markaasina Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa soo diray rooble oo canaan xoogan ka soo saaray weerarkii lagu qaaday guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ku horeeyay gaari uu leeyahay Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu rasaasiyay agagaarka hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho gaariga la xabadeeyay ayaa waxaa saarnaa 2 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka cusub kuwaasi oo ku sii jeeday hoyga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed agagaarka garoonka diyaaradaha Ilyaas oo warbaahinta la xiriirtay ayaa ka gaabsaday inuu magacaabo xildhibaanada saarnaa gaarigiisa hase ahaatee wuxuu qiray in ciidamo ka tirsan nisa oo fariisin ku leh agagaarka hotel Jasiira ay gaarigiisa ku fureen qori nooca dhashiikaha loo yaqaano balse xildhibaanadii saarnaa iyo ilaaladii la socday aanan waxba soo gaarin wuxuuna sheegay Ilyaas in gaariga uu ahaa nooca aan xabada karin balse rasaastii lagu soo riday ay burburisay daaqadaha gaariga oo ahaa qooqan lama oga in falkaani uu ku dhacay si kadis ah ama mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayay tilmaamaha ciidamada bartaasi kontrol ku sugnaa hase ahaatee rasaas xoogan ayaa la huwiyay xalay waxaa aaga garoonka diyaaradaha iyo xaafadaha ku dhow laga dareemayay dhadhaqaaqyo ciidan maadaama askar ka tirsan nisa ay maqribkii hore gudaha hoteelka ay ka socotay dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay ceel waaq halkaasi ay weerareen kooxdii nisa ee weerartay gudoomiye dhabanacad iyo xildhibaanadii uu dhaartooda ka qayb galayay ayaa rasaas ka dhex riday hoteelka wuxuuna gudoomiye dhabanacad weerarkaasi ku tilmaamay shirqool loo dhigay isaga iyo xildhibaanada dhaaranayay si kastaba ha ahaatee ciidamadii nisa ee halkaasi soo weeraray ayaa gabi ahaanba la qabtay isla markaasina gacanta ayaa lagu hayaa waxaana la og yahay taliyihii hoggaaminayay in ay soo direen Fahad Yaasiin iyo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.